sillahi raxmaan raxiim cashirkeenna maanta wuxuu ka bilaabanayaa garaham low waxaana iga soo codsaday laba arday oo ka mid a ardayda ku xiran canaal cambarr kimistery cashirkeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay jabtarka ama cutubka loo yaqaano gasis neefaha as the kind of method i graham law of evusion or diffusion and it is calculations here graham a eh, evusion the or diffusion Amafafida faafida a faafa ka ama and it is calculations io xisaabaad ku saabsan arrintaas iyada ah defushan dareeridda iyo defushon faafidda ama af soomaali ahaan haddaan si kale u sheega simowga defushan waa simow simo waxaa la dhahaa marka beeraha la waraabinaayo oo kale waxaa la sameeyaa keli keligaas la samaynaayo

وحالو يقانا لفيوشن فافت أم السيمو وعيا جراهم أم التوماس جراهم وسائر إسان ولا شوطن كا إسكتلان ودت كيسا لو يقانا إسكتش جراهم لو of evolution or evolution status that

gaas ama neef or ama evoution ama uu ku dareeri karo dhaqsaha ay ku faafi karaan ama ku dareeri karaan of gaasis gaasiska ama neefaha is inversally proportional waxay saami gal aan toosnayn ama saamigal aan qunnayn ku tahay to the square rout xis laba jibaarka

oo ah molar maska labaad labada gaas mid ka mid a devac bay loo qaybiyey molar maska one gaaska koowaad labadii gaas ayaa waxaad kala siinaysaa one iyo two labada reydna no one yo two laakiin like, saa u jeedaan reytka koowaad kor markuu ku yaallo oo numinatorka uu yahay culeys molekuulkiisu wuxuu noqonayaa denominator oh, so, hooseeye Sarayu iteki like to say you can because what inverse cell box i Miguel Ankunin Ama Anto S9. Okay, what is diffusion? Mahalak aha fa fit Diffusion wa is the tendency. Diffusion is the tendency of molecules. واسقط اما كدواء اي ملكيوليس كدواء ايان to move يقول اولى اما كتة from the area مال له high concentration ربنان اتوس الرئيسة مال غاز اوكو بنانيه علاقه وضع high concentration يقول اه داية narea meel kale oo leh low concentration ribnaan yar ama gaaska uu ku yar yahay antil ilaa laga like, gaaraayo ama ilaa the concentration ribnaanadu ay noqonayaan uniform kuwo isku mid ah gaaska wuxuu ka tagayaa meel uu ku badan yahay wuxuu aadayaa meel uu ku yaryahay ilaa uu noqdo labada dhinac uniform kuwa isku mid ah evousionna maxaa la dhahaa dareeri maxaa la dhahaa kii hore wuxuu ahaa faafid ama simo waa as the rocess waa habka of confined gas gaas meel ku xabisan meel ku jira scaping uu ku ordi karo ku baxsan karo trug asagoo sii maraaya ee tiny hol duleel aad u yar oo ka mid a in its container weelka uu ku jiro duleel aad u yar oo ku yaalla inuu scaping ka baxsan karo oldo inkastoo defusian simowga ama faafidda an eviusion retis ama dareeridda dhaqsayaashooda bos labadaba dibendi ay e, ku xiran tahay on the molar mas olos moleculka auu e leeyahay ama ay e, leeyihiin ama uu leeyahay of the gas neefta involved markaas laga hadlaayo ter rats dhaqsayaashooda are not equal isku mid ma aha

dhalladaan tijaabada lagu sameynaayo labada dhex way ka furan tahay halkaanay kasoo gelaysaa ammunia saanaay usoo soconaysaa halka hydrokolore gaas ana inta uu ka imaanayo arday ow maadaama culeys malakuulka ayaan sameeyey n h tree n nitrogen waa afar iyo toban hydrogenna waa one one times tree waa tree forteen plas tree na waa sebanteen gram w culeyska ammunia waa toddoba iyo toban gram culeyska h c l hydrogen waa on calorina waa tity fiv point five ama soddon iyo shan iyo bar haddii laysu geeyo waa tity six point five graam soddon iyo lix iyo bar gram saa u jeedaan hydrocloric acid ama h c l culeyskeedu wuxuu ka weyn yahay n h tr oo ammunia ah oo toddobaiy toban ah marka horeyna waxaan usoo sheegay sheeyaalka waxay u dareeraan ama waxay u faafaan sida ay u kala fudud yihiin tusaale ammunia waxay leedahay seanteen grams todoba iy toban gram si dhaqso badan ayay ku faafaysaa ama ay ku soconaysaa ama reytkeedu wuu ka dhaqso badan yahay reydka hydrocaloric icid dhaqsaha ay ku faafayso n h r ama ammunia wuu ka dhaqso badan yahay marka la barbar dhigo hydrocaloric icid sababtoo ah hydrocaloric icid way ka culus tahay

waayahay the ammunium gas marka neefta ammunium ama n h ree harving waxay leedahay ee lower molecular way culees malakuur ka yar marka la barbar dhigo then marka la barbar dhigo hydrogen coloride ama so hydrocoloric ices sababtoo aa seventeen gramsay leedahay tan tana teer six point oh, five wa oo ammunia ayaa culees yar marka will defuse waxay u faafi doontaa faster mid aad uga dhaqsa badan faster mar kale barbar dhigo hadalcoloric ise si dhaqsiya ayay u faafi doontaa and travel waxayna ku socon doontaa ee greator langist mau jeedaa dharar aad u weyn greater on the tube dhalada dhexdeeda wy example ka ka example 1 to sara kuwa combine isbarbar digaalo u the rate of diffusion of carbon dioxide co2 and ozone o3 at the same temperature hadi heer kulka uu yahay مت اسكو متى واي وهان اسبر بردي قايا وليس كا. اما فافيدا وفافايو ايو كاربون داي ايو اوزون اردو مرهو البقوة كالكوليشن كنوع انا اسميني سيد marka hore waa inaad soo saartaa molar mass ama molecular weyd waana taqaanaa oo horey ayaan casharadaas usoo dhiganay molar maska ama molecular weytka ama culeys molecuulka uu leeyahay carbon dioxide caarboonka waa naqaanaa oo markaan briodi taybulka ka fiirinno waa laba-iyo toban oxygena waa ku dar sixteen tims two labo lagu dhiftay lix iyo toban waxay noo noqoneysaa laba-iyo toban lagu daray laba haddii lagu dhifto sixteen waa tirty two haddii laisku darna waa forty four gram ama forty four grams afartan iyo afar gram halka ozon oxijiin uu yahay lix iyo toban saddex lagu dhiftay saddex lagu dhiftay sixteen ama lix iyo toban waa afartan iyo sideed gram saaa u jeedaan owsoonka ayaa ka culeys weyn carbon dioxyde-ka marka waxaan filaynaa in owsoonka reydkiisa uu ka yaraado ama socodka dhaqsaha uu ku soconayo uu ka yaraan doono midka carbon dioxide-ka sababtoo aadaayan sheegna shay kasta sheyga kale inta uu ka culeys yaryahay ayuu ka socod badan yahay ama dhaqsihiisa uu ka badnaan doona waayaha assin u qaado the ret dhaqsaha of the havior gas gaaska culus u qaado as e denominator hooseeye adigoo siinaya valuega qiimaha on gaaska culus kee way ozon marka o sabtree iyadu waxaa u qaadanaysaa ee denominator hooseeye adigoo u qaadanaya valuega o wile halka the ligter gas gaaska fudud oo ah carbon dioxide willbe assigned nominator sarreeyo u qaado adigoo ka dhiganaaya annownca qiimaha aan la aqoonin ee x marka kanna x aa u qaadanaysa marka xeerkii haddii aan raacno xeerka wuxuu noo ahaa reydka tusaale redka hadda x waaan u qaadanay carbon dioxide marka wuxuu noqonayaa redka carbon dioxide oo loo qeybiyey reidka ozon inuu la mid yahay inversinal propotion inversally promotion to their molecular masses oky emt o tree ilaan waa inverse koray tageysaa emta carbon dioxide oky aan dhisna marka maxay noo noqonay mta o zon meeqo wa afartan iyo siddeed garaam iyo garaamka waa isku kansalmayaan emta carbon dioxidena waaya labada dhinacba square garay si aan u bixinno square routka inta square route inta hal hoose wax macnaha ma samaynaayo intana square isquarekan iyo kan waa isu baxaayaan inta maxay noqone ex square s

स्क्र रूथ वो आए इन था स्क्वायर वो हल्का स्क्वायर वाए स्क्र को नाम रखे स्क्वेयर रूथ का वीरो नाइन जीरो नाइन एक्स सिकल आ सारे रूथ वही आई x wuxuu la mid noqonayaa on point zero four for haddii raadicalka aan ka bixinno exka qiimahaas ayuu la mid noqonayaa qiimahaan muxuu kuu caddaynaya muxuu kuu sheegaa marka wuxuu kuu sheegayaa maadaama carbon dioxide ay ka clesyartaay ay ka culeys yar tahay oson oo ay tahay afartan iyo afar gram osonkan uu yahay afartan iyo sideed gram iyadu ay ka socod badaan ay ka dhaqsa badnaaneysa marka derfor waxaan kusoo gebagabeyneynaa carbon dioxide diffuses one point zero four four times as fast as o'zone carbon dioxide waxay ka faafid badan tahay hal dhibic afartan zero hal dhibic eber afartani afar jeer as ast as o'zone ayay ka dhaqsa badan tahay ason cashirkeenii maanta oo aan ku soo qaadannay graham low of defusion and eviution and itis calculations intaas ayuu noogu egyahay fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub subscribe like share and comment haddii aad ka mid tahay asxaabtii horey وسو سبسكرايب جرس إن اي نقولها انا اوه هرنانا لايك تبغادي شير تبغادي اصحاب تا اوسي شير جرى كومنت انا كبحي سلام عليكم ورحمه الله وبركاته